waxay tiraa baayadan fiidiyogan dhameyso bilaaw ilaa dhammaad ha ka tagin. commentigana keep goyna kusoo qorin. waa waxay qusaysaa qoys qurux badan oo dhisan oo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo quseeyaa. dhameyso bilaaw ilaa dhammaad. waa qiso xaqiiqa. waxay tiri waxaan dareemayaa daal, waxaan dareemayaa cidlo, waayo soojkayga ii ahay wehesheeda ii ahay wax walba ii ahay nacam saaxiibkayga iigu dhow maanta nacam ilama hadlaayo. xanuuno badanaa la darasnay waayo abaayadan qisadeedoo dhammaystiran fiidiyooga markaa dhammaysatidaa ogaa kartaa. dhameyso bilaaw ilaa dhammaad. ha bixin ha roorin. una soo duceey. awalan waxay u baahan tahay duco, bacda ducana lasoo tali insha allah. waana mahadsan tahay waana ku jecelahay. عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وايدين سلام فيديو مانتا دن عودك أسارة وحاوم لينا إنا عودك دن إيسعودة مركا دمان ولا لها قروح بدن وايدين سلامي سيدا ودنتهين مالمها ولا لبدن ايقودين فيديو غابة قصة آوي حتى اسنقاني هدي وأصحابتي قرابة تهيب ولا ليالو وايدين جوغا بريها واسنا مشغول سنة دن انترنت حمنا ويجرتي مركا هالسكرا لنقضو أني كان ما قاني يوتيوب كان آدي آدا بريهان culays iga saaran yahay. kule ilaaha kheyr ha keeno. dhammaantiin waa idin salaam meel walba adduunyada ka joogtaan. walaalahaygu cilado oo janaladan waa iska jiraan. ani kaligay maahay dad gabdho badan oo abaayaal ilaa dhowr ah iyagana ciladaas ku timid. ani alxamdulilah hadda waa ka kabsaday. youtube-ka yariiska miskiinkana subscribe ha lay saaro insha allah. weli waxna oo micno lamaan soo gelin raagsan insha allah. kaas inaan usoo bada doono kanna insha allah igu soo duceeya inuu ilaahay igu soo celinin cilada walaalaha kale oo dhiman oo wili hadda xal ah u helin ilaahay ha u keeno xal. dhammaantiin waa idin salaamo. walaalihii qisa idin haya. qisadaaniitana waa qisa baay lala talinayo oon loo soo duceyna. awalan duco gabdho waa idinku soo celceliyay. taani shay la tali abaayadaaniita ha loo soo tali hal loo soo duceeyo. hamishay muhiimada talada waxaa ka weyn talo waa tii ilaahay raasan ducada ha isu soo duceyna abaayadan nolosheeda نعم سيدي نمعاد إلهي سي أنا كل شكرا كل داشي بل دقيسو فيديو بلاو إلى دمات وانا مهستيهن هذا انتاس أقارتان أو قصة إيكو إقتاي جزاكم الله خير وحتين ولا لا آدي آد وجعلهاي دمانتين انت نقول عصب نسود بعد انت هرو وجوبتني ومهستين ولا لا بدنا نوصل بيرا جيران جزاكم الله خير ومهستين إذا كان حالسي شيل كري إن شاء الله جنال كوحو وددكو يا أنا وحددكو هاي إذنك مركي إن شاء الله قربيه قاتين مر والبو إن شاء الله سيدا qalbigan ugu weynahay garbihiina insha allah haddana igu sii caawiyo wili caawinaadiina waan u baahanahay. abaayadan waxay tiri ilaahay wuxuu isiiyey nimco badan iyo soo jecel raasan waxa dayacay nimcadu ilaahay isiiyey. ilaahay ha u soo celiyo u soo duceeyo. waa gabar aad iyo aad u qurbeysan magaceeda kulli wayna la wadaagtay raaksan maxaa la ishag laasim ahayna magaca la sheego. raaksan magaceeda way ila wadaagtay meesha joogto laasim maahan ina magaca la sheego waayo magacii muhiim ma aan hataa magac kale taan u bixiyo ana qofka magaciisa runta soo qabta arka raasam muhiim ma ahan iyo qofkan waa qof u baahan taladiina iyo duco. commentiga keep going ma sha Allah maahan ducaani laga rabaa insha Allah iyo la talin. abaayadan wixii tiray ilaahay wuxuu isiiyey soo jecel iyo nimcad badan igu deeqay bacda dib ninkeyga waxay tira soo marnay anigu waxaa qof nolol fiican iyo nolol lacag la ku soo qortay raakisan ninka guursada wuxuu ahaa wiil faqiir oo aad oo faqiir u ah oo ani aad iyo jecel anigana u jecelahay bacda tacab raaxay tiraha carabta ilaahayna waa igu guulay inaan guursado. ilaahay markaa guursaday oo xalaashiisa noqday oo uurka koowaad u yeeshtay tiray ilaahay wuxuu ku arsaaqay dhibaato badan. ilaahay wuxuu qadaray tiray hal joodar inaan iskula jifano maantana inuu ilaahay deeqda dhan adduunka inuu gacanta u saaray alxamdulilah ma sha Allah tabaaraka Allah. ilaahay idin barkeeyo. waxay dhahday ilmahayga curudka markaa kow qaadi tiray anigoo oo bisis dilaad galay oo dadka dhan idhahayaan heblaayo maxaa ninka hadda cunug u dhashay maxaa caano u dhigay oo qaarna isfootay idhaha haddii qaraabadeed noqoto haddii dad kale noqdaanba oo dhaha ilaaha arsaaqada ilaahay ana hala joodar aan kula jifo ehelkayga taa aan gurigooda tagi karin habeena gaajo ku seexana habeena dharag alxamdulilah. marka waxay tiray ilaahay ninkayga markaas oo dhalmadeeda soo dhawaatay almuhiim shirkada Soomaali shirkad kamil oo shaqo ka helay shirkadiisa ugu shaqeynaa tir ani waan dhalay ilaahay way kala keenay alxamdulilah. ilaahay cunugeyga dhalmadiisa soo dhabeed farajku noo furay ilaa maanta waan ku jirnaa tiraasan dhibaata maanta soo wajahday. marka waxay tiri alxamdulilah noloshii cariirigii mugdi waan ka baxnay ninkeyga ilaaha faraj u furay shaqadiisa ilaaha u barakeeya dhahday ma sha Allah tabaarakallah. marka waxay dhahday abaaye waxay tiray qisadan wallahi waa qiso xaqiiqi gabadha markay iga sheegtay anaaba jiro coodabo
nacam nimcadaadana looma baahna inaa meel walba aad dhigtid oo amba ku faanta amba dadka ugu sheekaysan naagahana hala iska ilaaliyo mar walbana wallahi video waa dhaha naagaha iska ilaaliyo ilaalis maaha qofka la saaxiib raagsan noloshaada bareefad simbraha idin ato social media soo dhigin noloshaada qof saaxiib ha ugu sheel gareenin war qofka ku dhawada hooyada ama hadday ahayn oo maanta qof familkaaga kaana xay ahayn ha ula sheel gareen war inaad eertaa ula sheel gareenina noloshiina quruxda badan bareefad ka dhigta mur iyo casal waxa ku jirta malab ama xaraar waxa ku jirta qarso ilaahay uu ku shukrin nimcadu ku siiyay marka abaayadan waxay dhahday maxaa la sheeg ninkayga markuu saas maasha Allah ilaahay wuxuu ugu deeqay ubad badan ninkayga shaqadiis way sii balaaratay wixii tiri shaqo isaga ganacsi oo abuurtay waan soo baxnay waxaa imaan wadamada Afrika wadan kamid ah shirkadii meesha ganacsi weyn oo ku sii galal muhiim ganacsiga soo u waday tiri maasha Allah ilaahay inuu kala kiciyay naaga iimaan ninkayga wixii tiri maalmo fasax iyo hooshi ila qabana hatta Soomaaliya noo joogay tiri asoo faqri asoo lacag lebo maasha Allah way caabi jiray tiri labada maalin oo guriga joogo khamiis iyo jimco tiri amba arbaco iyo jimco joogay arbaco iyo khamiis jimco marmar saddex maalmood jooga saddexdaas bariya tiri aniga guriga cunto jikatan la shaqo ma kuliyay tiri qolkayga jiifka iyo intaasna shaqo ku malihi aniga waxaan shaqo ku leeyahay inaan dharkaas dhaqdo inaan dharkaas faray ilmahayga inaan u libista bas waxba ma qabanayo casho haday noqotona banaanka ay cashadeena tahay maxaa la banaankaas oo cashadeena noogu dalbaaya laana waxa casho ma karna raasa qadiya quraac wuxuu leeyahay tiri jiifo maalmaha kala daashay jiifo maalmaha da uur leeyahana ka sii daranbo iyadoo shaqaaleeyay joogto iguma aaminay tiri dharkiisa asaga noo dhaqay tiri habeenkii ha usoo daalan hataa aan buu aruurna maalinta joogo ilaahay nimcada si waa soo baxnay tiri Afrika wadamada Afrika markaa imaanay tiri dad naagaha bartay tiri iyo saaxiibo hore oo isku naqaanay iyo dad qaraabo meesha joogaan tiri guriga la imaana Afrika markaas aheeday tiri Afrika ilaa hadda waa iska xuntahay marka guriga qof haduu caabo kula jifto amba habeen dambe laba habeen kula jifo oo wajiga isku bedela ana waa iska soo xareena tii la soo buray tii kale wajiga loo soo bedel gabdhaha wax haysanin waayo wadamada Afrika waa shaqo badan ma lahan dhaqaaq badan ma lahan waa qofka hadii biilka amba wax yar jiira ka gal waa iska dhib badan tahay hadii qof maanta taakuleen amba qof wax haysto oo wixiisa kaysadeen qof la soo biilayna jirto kalente meelaha imaarada iska shaqeynaa kaasna qof waxa ku tashanaysan faa'iido waxay ku tahay ma jirto almuhiim waxay tirsaa guriga dadku keenay ninkaygana ma ahan tirinin oo nacam naaga joogtay cida joogtay awood kuulay joogtay wala ilaa bartay amba habartiis joogtay tir gurigiisa asaga oo jikadiisa kala ay tiri nadiifiyay wax walba qabsanay ilaa dad wixii ninkan ma ku sixiran yahay walaala sheekay u tagtay noo sheeg dad waxay dhahayn tir ninkan dhaadhaana ka dhigata maxaa ku akhris maxaa siisa dad waxay dhahayn ninkan nimonaageesh waay oo hoosh kula qabanay maxay tahay ma hoosh ii dhaaf tiraad naaga ii imaadaan tiri mid afkeeda baqeerka sheegaysa amba maasha Allah ilaahay ninka ku barkeeyo wixii tiraan si xad dhaaf oo jecel isagna si xad dhaaf oo jecel dad isku kalsoon isku dhaartanahay waa ninkayga ani waxa ula soo maray baahi waxa ula soo jiftaa hal joodari markuu usan ima gasarin oo iguma jisaarnay tiray nacam wixii tiray ninkayga ciilka inuu iga bixiyo umbo wax alla waxa tabo anigoo hadlay indheega umbo fiirnay tiray hooshasna ila qabta naag walba ma nimonaagasho marmar soo maqlaala hebelo tan waxay ku siiso wax yaris maahan gabdhaha waxay dhahayn walaare ninkayga kari lahaay ambo idila amsaano iyo amba biilku mise shiiqa u tagtay walaale noogay markaas ay dhahay walaale shiiqa sheegay maxay taawid bilaam shidarjime war ilaahay ka cabsada shiiqna uma tagine ninkayga nacam labada qofood isqabaan waa inay iscaabiyaan waa run ninkaaga waa inuu ku caabiyaa ilmahan ilaa jeeshka ka dhalaado dhaxyaro ku guursado Soomaha diinta islaamkana ninkaaga duu ku caabiyo ceeb maaha culimada dadka caabiso naagooda caabiyaan rasuulkeena cali sallallahu alayhi wasallam xaaskiisa uu caabi jiray Soomaalida nimanka jiko ku galan amba wax yar hool ku qabtaan waxaas iska leeyihiin waxaas sitan wax fiican maahan taani shay adiga diininkaaga naag guriga ku imaanin ma ku arkayaan wuxuu ku qabtaan amba nimanaagasha amba waa sixirta ma lagu leeyahay amba waa ka aqli badan tahay ma lagu leeyahay waa may naag maxaa adiga noloshaada iyo ninkaaga inuu ku jecel yahay inuu wax ku sii ugu sheekeene shay hadaa soo gatay tiri umada dhan waa ogtahay war waxa artid umada la sheel gareeraas asraartaada adiga ninkaaga ba qalad ah ina qof uu la sheel gareesid hadaa isku fiicantiin iyo haduu ku wanaaji hatta ina reerkaaga u sheegtid amba reerkiisa u sheegtid ba qalad ah hatta gabdhaha wallahi dacwadan waxa la dhahaa u sheegin dadkan waa ninkan xumaantiisa gudbisay berisay wanaagiisa u sheegay wanaagiisa gudbisay ee beri xumaantiisa u sheegay xumaantiisa gudbisay berisay wanaagiisa u sheegaysa war noloshaada ha sheel gareenin cidna la sheel gareenin wixii ku dhibaad buu ogtahay go'aan ka qaado waxa jecesha ku samaro ku faraxo ilaahay ugu mahdi marka walaalahayga gabdhahana ma garanayo gabdhaha qaar kood nolosha ilaahay siiyo
ما qaano si meesha ka marto social media soo dhigtay il iyo balaay iyo ilaa ku dheer meeqa qoosa ku dumay meeqa oo qoosa ku burburo qurux badan waayo maanta hadda adiga quraacdii qadada hesho war quraacdii qadada labada dad haysanin maanta hadda hurdo badan hurdaysid hurdada dada la oo maanta isbitaal jiifo la maanta hadda caafimaad qabto madaxaas laga qabto wardada koomo ku jiro maanta haddii aad dhaysto qolka amba labadan qol aad deganaa xun oo ku eriyaysid war labadaba mid haysanin oo wadada qashinka jiifo meeqa aragtiin maalintii wadada jiifto oo guri haysanin hooy haysanin meeqa xanuunsan isbitaalada jirto اللهم لك الحمد إله ونمعدا نسيس الله إله وذا كوجو مهدن ورمان تدا الله وقت هست إله كشكر دا سدح وقت هست إله كشكر قاري آمس أهادلن أنت لوسي آمس أهادلن ونينكا هكو فينا دا كو حمادا نا غورغا سوغلين هدا كو سوغلي حيلك نينكا جو غورغا waa qalad inaad keento naag maxay ka soo doonay ninka uu kula joogay marka walaalahaygiyo had wayba dhacdaba ha loo soo duceeyo abaayideena wixii tiray waa soo noqonay waxa imaanay Soomaaliya ani kulli waan la tali waxaan dhahay quraanka ilaahay sar waxa imaanay tiray Soomaaliya marka uu soo noqonay muddo kadib bil amal marka sii joognay tiray aniga waxay asiibay xanuun oo dhan maskaxiyan iyo dhan jismi ah ninkeygana sidoo kale xanuunkii tiray daal badan aan dareemayna madax xanuun badan aan dareemayna culeys badan aan dareemayna cariiri badan aan dareemayna asagana iima aha sidoo hore oo qof i caabinahay ma ahan ee dhahday anigana waxaan dareemayaa tiray laba kalmadood oo ilaahay iska caroona asagana wuu iga daran yahay durbo wuu xanaaqaya ninkii hadaa ka xanaaqay maslaxay jir badan ama isku dhici jirnay tiray labada maal oo jooga farxada ku dhamaysan jiray inta kale qof shaqeeyo mashquul badan oo hay dhahday anigana waxaan jeclaa mar walba inaan ninkii raalgeliyo asagana sidoo kaleente kala dambeyn qofkii raas wax yar oo dhibsado iga dhaaf daa dhihi tiray nacam oo dhigi jiraan sidoo kaleente nacam nolosheeda wixii tiray ehelkayga taa wiilkay lama sheel gareynin oo nacam dibkiisa nacam aan bosaas ugu sameey wiilkayba kama dacwoonay tir waa ninka anaa jeclaa raacay aabeen waxay u dhahay ninka kaale ninka marac lahaa ninkaas taa koodor waan iska diiday tir wax erag wada hooyaday ahayd aabeen qof aqal oo waan iska nikaax ma sha Allah nikaax labaad nagu celi gurigeena dago dhahay ilaa dhulkaas la jifraas ahno imaanin oo baahi irfaad ninkan silaca waxa ka soo sheegto mal ninkeena nin ilaahay ii fiicneeyo noqday dhahday aan muhiim gabadhu waxay tir xanuun la asiibnay mar walba xanuun lagu sheegay doctor hadaa tago marka dambe waxa lagu sheegay tiray cudur oo kansarka ah waan xitiray waa walwalnay tiray ninkigaani asagana waa iska xanuunsan yahay tirasna waa la baaray waxa leegay tiray maxaa la sheeg Turkiga waa lee baaray tiray waxa waa leega waa negative aan noqday dhahday waa soo noqday tiray xanuunka waliba uu ihaayay tiray Dubai hadana aaday waxay tiray waxa ma qabtay leedahay dhaqaatiirta waaweyn Soomaaliya cudurka saas laga helay tiray waa hadana waa la joogay dhahday muddo markaa joog quraan nala saaray waa iska fiicnaana raaksan dhibaatada igu weyn maanta haystay tiray iyo xanuunkii igu weyn tiray aan dareemay dhahday iyo culeyska igu weyn maanta aad dareemay nolosheeda dhahday inoo naaqus ee tahay aad dareemay iyo cudurkaas lagu sheegay naxtintiis iyo waxa igala weyn tiray ninkaygu isfahmi laanahay sidoo shalay ii ahay iimahan wuxuu ii sheegi jiray iima sheego shaqadiisa iyo wuxuu hantidiisa iyo wuxuu meel kala dhigay ii sheegi jiray ila sheel garay jiray markuu xisaabtamay dhigi jiray ciyaalka masoo xiisaha kaale xisaaba dajina ila xisaabtan intaas meel jirta intaas maqan intaas ay soo gashay intaas ay soo galin waxay tiray markuu kambaniyaal iyo ganacsigiisa sii balaartay tiray oo asagana Afrika oo dad inaadaridiisa ku soo dhaaftay ganacsigiisa Soomaaliya markaa imaanay dhahday oo soo noqonay ganacsigiisa sii balaartay ma sha Allah ilaahay ha barkeeyo marka waxay tiray dad ma sha Allah waxba noo kala dugneen ayaa sanadka umbo bixi jiray tiray iyo markii shaqada wax cilada imaato amba wax ganacsi istaw mar shaqaalaha amba wax qalad sameeyeen inuu safar degdeg soo baxo maalmo soo maqnaada amba sanadkii raasan uu bixi jiray tiray amba 6 bilood hal mar oo bixi jiray dhahday iyo sanadkii xisaab xir kadibna moos bixi jiray dhahday marka waxa dhacday tiray saa u soo noqonay tiray ninkeyga sida hore iima ahan haduu xisaabtama aasoo ag fariiso shaahigiisa oo keenana aasoo qaato iima sheekeenay dhahday maxaa la waa mar walba qof daalan waa mar qof iska maqan waayo waxa dhici karto inay il ee tahay inay af ee tahay dhici karto waayo naaga soo xareesta ninka wuxuu ku qabanaa wuxuu ku siinaa wuxuu ku soo gado adaa abaa dadka la wadaagtay marka ilaahayna caafimaad ha idin sii idinkana u soo duceeya fiidiyoga wuu nagu dheeraaday marka baayna loola soo taliyo
inuu ilaahay wixii oo ilaahay caafimaad ha siiyo haddii iltahan allah ka dulqaado haddii sixiriyaan allah ka dulqaado wixii taaba ilaah ka dulqaado waana mahadsantihiin haddaa intaas soo gaartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi